محكمة قبل كامر وزيجي حيا وحا اي حكم كسو سارتي دعوة وريا عبد المالك موسى علدون وركن وحا ففاهين اي وريا يجب مقالده هرقيسين نقص ورما عبد الرحمن إبراهيم كاني رمان وحي هاي دعوة دي لبدي كوني سيالي طبان كلقو حكمي اسلدد كي هرأي اي كانين اي ده اي محكمة هرتي ده كشي اينا وحي هاي ننكو يدور كهربا ay maxkamaddu ku xukuntay waxaanu cadeynay doorka hore waxay maxkamaddu ku xukuntay oo sawirada ardaydu kamid ahaayeen waxay qoraalo kooban iskuulka ka qoray kamid ahaayeen maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa sheegtay inay dambi ku weeydeey wariye Cabdi Malik Muuse Cabdoon oo muddo ku dhawaa 100 maalmood ku xidhnaa xasiyada magaalada Hargeysa hadaba go'aanka ka soo baxay maxkamadda ayaa xirilaalinta guud ee qaranku ay rafcan ka qaadatay halkana waa xarunta guud ee ururka qareenada Soomaaliland warbaahinta ku hadlay gariiqaankii uu doodayay Cabdi Malik Muuse Cabdoon gariiqaan Jamal Mandela waxaanu faahfaahin ka bixiyay go'aanka ka soo baxay maxkamadda yaa saaka ay maxkamaddu ku dhawaaqaysay go'aankii uu dambeeyay ee dacwadiisa aan aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dacwadaasi oo muddo soo socotay Cabdi Malik waxa la xilay bishii 8-aad ee 2022ka dacwadaas ilaa maalintaas soo socotay horena warbaahinta dhowr jeer aan uga sheegnay saakay maxkamaddu ku dhawaaqday go'aankii kama dambeysta waxaana maxkamaddu ku dhawaaqday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka qaabta inay wax dambiye ku weyday isla markaana ay xurriyadiisa u celisay runtii go'aankaas waa go'aan cadaaladeed waa go'aan aan soo dhaweynino waa go'aan aan in badan ka dhul sugeynay qof kasta oo dacwada Cabdi Malik deneynayna saaka waxa loo sheegnaa maxkamaddu waxay soo saartay xukun cadaaladeed waxaana ku dhawaaqday dambiyadii loo haystay in lagu waayay Cabdi Malik Muuse Cabdoon waxa lagu soo eedeeyay shan eedood ba xafiiska xeerarintu si waafaqsan qodobka 113 heerka habka ciqaabta waa ay ku guuldareysteen inay maxkamaddu horteeda ka cadeeyaan inuu Cabdi Malik galay oo dambiyadaasi ay ku soo eedeeyeen wax cadeyna maxkamadda way horkeen kari waayeen runtii dhinacyaga waxyaabaha ay isu keenkeeneen oo waxa ugu marag muujin waxay ka soo dhigeen gabigiisa dhan kiliibkii uu dambeeyay oo Cabdi Malik Muuse Cabdoon kaga hadlay warbaahinta ee uu ku duraayay tigitaankii madaxweynuhu tagay abaarso duritaankaasi Cabdi Malik wax dambiye muu sheegin laakiin waxa uu sheegay hal shay oo kaliya ayuu kusoo ururiyay duritaankiisaasi oo ahaa yacni tigitaan uu mar madaxweynuhu tagay waxyaabaha uu Cabdi Malik sheegayay abaarso amba dadku ku tuumayeen inaan wax maalin lagu ogaan kariyo aan ahayn oo ahayn waxay tusay taabsi ahayd waxyaabo macnawiya waxaanu kiliibkaasi Cabdi Malik madaxweynaha ka codsanayay hadii uu doonayo abaarso waxyaabaha ku xeeran in xog macluumaad dheeri laga helo in baaris dheeri iyo guddi baarisad culimo ku jirto uu la diro taasina wax dambi ma ahayd waa codsi uu soo jeediyay madaxweynihiisa qaranka annaguna taasi waxaanu cadeynay inaan dambi ahayn wax fal dambiyado kalena Cabdi Malik aanu gelin waxa ku daraya maragyadii xafiiska xilaalintu keenay dhamaan waxay ahaayeen dacwadii 2019ka lagu xukumay isla dadkii hore ay keeneen eedaha ay maxkamaddu horteeda ka sheegeenna waxay ahaayeen in kuu doorka horeba ay maxkamaddu ku xukuntay waxaanu cadeynay doorka hore waxay maxkamaddu ku xukuntay oo sawirada ardaydu kamid ahaayeen waxay qoraalo kooban iskuulka ka qoray kamid ahaayeen dhamaan intaas bay ahaayeen dacwadii hore ee Cabdi Malik intii la sii daayay kadib inaan qoraalada mar noocaas ah aanu ku qorin dadka qaar bay weydiinayay waxyaabaha nimankaya boggiisa ku qoraya taasi aanu ma naqaano Cabdi Malik hadda wuu xiran yahay cidda ku qoraysaana ma hadda cidan cid xiriir la leh marka xukunkaas saas ku soo baxay aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan dacwadaas ku guuleysanay maxkamadduna ay saaka amartay in xorriyadiisa dib loogu celiyo waxaanu iska xunnahay iyadoo sharcigu dhigayo qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqdo inuu albaabka ka baxo in xafiiska xeerarintu markii bay racfaan qaatay oo ku dhawaaqay inay racfaan qaateen isla markaana xorriyadiisa aan wali wada helin Cabdi Malik ee uu sii xiran yahay taasi sharciyan waa arrin gafa sharciguna wuu mamnuucay waxaanu sharcigu dhigayaa qofka marka maxkamaddu ku dhawaaqdo in la sii daayay markaba inuu albaabka ka baxo cidii kale dambi u haysataa racfaanka iyadu inay tagto in isagoo xora uu dacwada dambe iska difaaco mar labaad waan ku celinaa dhaqankaas waa dhaqan soo jireena oo xafiiska xeerarintu caadeystay in qofkii markaa racfaan laga qaato ay codsadaan haddana in loo sii hayo arrintaasi waanu cambaareynaa
waxaan leenahay sidoo sharci ugu dhigayo umada Soomaaliya sharciga ay tahayno kala saaro nabad inta badan lagu dhawaaqay la ilaalin nabad hal la ilaaliyo waxa uu aasaasa cadaalada hadii aan cadaalad jirin nabadu si fudud bay u burburi kartaa waxaan mar labaad ku baaqaynaa Cabdi Maalik inuu xurriyadiisa helo in loo hoggaansamo amarka maxkamaddu ay saaka soo saartay ay sheegtay in ku weydii dambiyadii lagu soo eedeeyay isla markaana ay amartay in xurriyadiisa loo celiyo aad iyo aad baa mahadsantiin ma jirtay imka tamin aad ku soo deyn kartaan cabdoon maadaama maxkamadii gobolka Muratax fasaxday rafcana laga qaatay sharcigu taasi markii hore waan sheegay sharcigu wuxuu si cad u dhigayaa qofka inaan laba xiri karin wax allaale wuxuu diiday damaanadii lagu sii daayana ma jirto laakiin damaanad lagu sii daayo waxa ka qiimo badan in sharciga loo hoggaansamo oo isagoo aan damaanad lahayn faraha laga qaado natiijo noocyada rafcaanka xirlaantu qaatay ka filisay wallahi waa dacwad labaad oo ilaa sidii maxkamaddu hore aan iska difaacnay aanu diyaar u nahay inaan iska difaacno waxaan imi ka sii hordhacayaana ma jirto laakiin waxaan rajaynayaa maxkamadda labaadna inay go'aankaasi cadaaladeed u mari doonto waayo wad arkaysan maxkamaduhu marka ay go'aan cadaaladeed xukumaan iyo marka go'aan cadaaladeed raay xukumaan qiimaha ay kala leedahay saaka buraa bulshada waa arkayseen umada Soomaaliland oo dhami way soo dhaweynaysay magacaasna waxa leh saaka oo magacaas uu gaar yahay maxkamadda sii deysay iyo guud ahaan garsoorka iyo garsoorihii sii daayay waana arrin mar walba muujinaysa markasta go'aan noocaas soo baxo waa arrin soo celinaysa haybadii iyo qiimihii uu garsoorku lahaa waayo umada Soomaaliland waxa ay ku kala joogtaa ee macnaha u sameeya waa xeerarka in lagu dhaqmo hadii xeerarka lagu dhaqmo waayo waa wax dhiirigeliya in umadu sharciga gacanteeda ku qaadato hadiise go'aan cadaaladeed la helo markasta waa jiritaanka qaranimada Soomaaliland ayay magac iyo maamuus u tahay waxaana cadeyn u tahay halgankii dheeraa umada Soomaaliland u soo gashay inay xurriyadeeda dib u hesho qiimihii qayb ka mid ah inay haysato Cabdiraxmaan Ibrahim Television ka Soomaali Cable Hargeysa.